yaasiinta imaanayna waxaa arkaysaa waa la dhaarinaya qofka kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala siay dadku u aaminaan dhaar ayaa la marsiinaya dhaartaas yaa dabaqo qof dabaqda ba aragtay baarlamaanka waa la dhaari macnaha dadka ayay waxay tusayaan dad muslimaan nahay keliya laakiin nuxurka ku dhegan iyo qiimahay leedahay hadda aayaadka walidaalikaas samanka ilaahay u gatay ninka la dhaariyey oo dhaartika madaxweynihii la dhaariyey ama wasiirka la dhaariyey ama kii baarlamaanka la dhaariyey oo baarlamaanka ummadda u dhaartay wallaahi ummadda maslaxadeeda fiirinaa yidhi oo saa u dhaartay oo hadhowna marka wuxuu asaga raba sameeyey ama maslaxo hebel sameeyey ama nin soo sharaxay ama madaxweyne u wato oo codka uu siiyey ninkaas aayaadka ilaahay ma gadayay axdiga ilaahay u gata aayaddana caddaynaysa oo dhahaysa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegayo kuwa gadanaya ina aladiina yashtaruuna biaxdi illaahi wa aymaanihim dhaartooday gateen ballanta ilaahay ka qaadeen oo dadka hortooda lagu dhaariyay gadanayaan haddaynana haysataa anaga hadda waxa dhacay doorasho miya billaahi caliikum waxa dhacay doorasho maaha haddana markii la gelayo waxaa lii aayaad qur-aanka lagu furaa yaa la khayaanayaa walidaalika ilaahay aya war haddaad wax dhacaysaanne war diinta bari iska meel iska dhiga diin ha ku gambanina siyaasiyiintaa la hadlaya haddaad wax dhacaysa laakiin lagu dhaariyo oo aad tidhaahad ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisana gacanta saaratid soomaalidu waxay ku halagsantaa dhaartaas wey nin ogsoon inuu xaaraan uu ku soo baxay oo rabo xaaraa inuu madaxweyne kale ku doorto oo rabo ninka uu dooranaya haddaba uu sii ogsoon yahay aan ballan ka qaaday ninkaas oo ummaddana dadka hortoo dhahay ballan aan ka qaaday maslaxada ummaddaa fiirinaya alaysa haada ninkaas soomaha ninka dhaartiisa gata soomaha soomaaliya saasaa waxyaabaha nahaaliga kamid tahay ninkaas saa samaynaya marka waxaa laga yaabaa salaada shanta salaadu tukadaa xajkuu aadaa waa tu sadaqoo baxsadaa laakiin baarlamaanka anaa ilaahay ku ibtiliyay walidaalika ummadda waxaan leeyahy war baarlamaanka dadka dhaar ba jirtee dhaarta laba dhinac iskaaga ilaaliya maxaa yeele dhinaca kale lasoo sheegay nin haddii soo wacay ii sheegay waxyaabaha waddan ka dhacay wuxuu yihi xildhibaanada yareed hadda lasoo saaray laga hadla kuwa hadda lasoo saaray oo soo baxeen la sheegay oo sidii kusoo baxeen ilahay ogsoon yahay soomaalida waxay iskaaga qanacday dulmiga iyo raalli la iskaaga yahay waxbaa la ysku dhodhoobo markaasaa waxa uu leeyahay nimankiiya waxaa la leeyahay inaa aad dooranaysaan aa i dooranaysaan ama hebel aad dooranaysaan dhaar noomar kitaabaa la gelinaya qofkaas nin ay soo wuxuu yihi dhaaraa lii geliyey waxaa la yihi yiri aniga lacagta ma baxsano musharaxnimada xildhibaannimaa lee soo sharxay waa kusoo guuleystay hadda waxaa axdiyaa lii geliyo dhaartaas dhaartaas ma ka bixi karaa haa waa ka bixi kartaa maxaa yeelay qofka hadduu ku dhaarto qamraa cabayaa macnaa haddii aad nin ogtahay inuu daalim yahay aad dooranaysid waad ogtahay nin lacag kaasoo dhiibay inaad dooranaysid dhaartaas way kuu banaan tahay inaad ka baxdid aad tidhaahayd haddaad dhaaratid ilahay u tooba keentid aad tidhaha ilahay dhaarta iga cafi waxaa kasii daran laba inaad isku darsatid dhaartii inaad qaadatid oo beenta ahayd isla markaasna aad dadka u doorto nin xun a u doorto nin ummadda dhan dhibay inaad keentid aad tidhaahayd ninkaas ama qabiil a ku ama lacag uu iga soo bixiya ku doortay laba dembi wey saas daraaddeed waxaa ku wanaagsan hadda kitaabku waa lagu geliyay soomaa haddaa lagu gelin diid ninkaan la dhaarin war aniga ma dhaarnaya dheh i aamin waa ku dooranaya ama ha i aaminin dheh maanta xuraa taa ade cid ku xukunta male cid kaa qaadi karta male baarlamaannimo xildhibaaneed waa lagu soo doortay khalaas nabad calayhim ku gan eyga marka waxaa leedahay aniga ninka xaq u arko oo ilaahay subxaana wa tacaala ayaan dooranaa le ilahin ugu dhowa ilahin shaahidaa tahay markaatagaaga beentaa garan shahaada zuur ha naqanin maxaa yeele quwa shahaadada zuurka ilahay subxana wa tacala u guudiyey cadaabka ilaahaya kaaga daran beriyaa dhima kartaa ninka wuxuu kuusoo booboteeye maanta xildhibaanu kaasoo dhigay adaa xoox kelimadda adaa iskale marka hadhow lagaama yeelayo hebelkii lacagta i siiyey ama hebelkii aan u dhaartay ayaa haddana ummadda u dooro lagaama yeelayo waxaa lagaa doonayaa inaad dhaartaas aad ka baxdid waanu kuu banaantaha culammadu waxay yidhaha ninkii yidhaha wallaahi qamraa cabayaa beri dhaartaas muxuu ku samaynayaa waxaa lihi dhaartaas waa ka naqanaya qamrada ma cabaayo xaaraan ninka ku dhaarta xaaraanaa samaynaya nin laaluush isoo siiya aan dooranaya ninka ku dhaarto ninkaas waxa u banaan tahay inuu dhaartaas inuu ka laabto maxaa yeele laba dembi uu dembi ka cararay oreysid inaa ummadda wax u qabanaysa aa lagu dhaarnaa marka dhaartaas ka dhabay taas ilahay ugu dhowow taqarab ilallahi waxa yihi haddii lagu soo gumaystay marka hore oo lagu soo handaday oo lagu soo lacag lagu soo siiyey oo lagu yidhi aniga hadhow i coday haddaba diid markaa mar haddii lugta la gashay baarlamaannimada yaa kaa qaadi kara xildhibaaneed hadda hadda ilaahay u dhawaa marka tuubu ilallahi maxaa qofka dembi marka hore waa ka dhici karaa ilaahay uu tooba keeni karaa inaad ilaahay subxaana wa tacaala a u tooba keentid saas daraaddeed
تهمي مخشوش كوه سلاد هذه يكون كذين كو برمانن كان قال ليا ومدى مال قطر مريسا مال كلاجو أي مريسا حق إله سبحانه وهيليا بريها دع نفط غير نيجتيمت نيجوتي ما هذا إنا إله وترى إله وحاسا سمي لكن مركا لا لوش كي كوكو سو صار كي كوكو هنددي وأنا هديك لكم سو صاراي أو هدا عاد إلهي كاسو صار با سو بخدي ملكي إلهي بخيو أسو كوم سين اوغو قول له مالك الملك توت حل ما نمد هدا ما ليس هبل إنه كاري كاما دغين إلهي اديكو امتحان ايو امتحان با كوغو سوقدو حق ما دوني دونتا مس حق درا حق درا ادي دونتا هدا عن رعودكا انا او هيليس حق مرك اديكو عدنك عبسنين هبل كعبسن هبل كعبسنين محي الإلهي و كل منصب كسيه ماذا عملت وحالي القيامه ياتي قيامها وحالي القفه لكينيا وحالي هي قرانا اكبرني الهي علمي وكسي الهي رزق وكسي ما حكو عمل فشل الليل حتى هذه وحال ودي دون خل دبانو كان كسو دورته كتكاس ادوني قد كلما غلايو كاس هبا فيرين الهي وحو كو اسين حدك اسي وحا الهي او دوانيس حدك اسي قف لو تلما ما مال قف ويناته قانغارا ما انت عيد او باهنت عمل الهي ملكي كو كان ايغا كو سو مرسي كون ان دول غوبليد لو شيغا لو سو مرسيو هكو كانان ماشي لكن الهي اصل كاسكالي اكو كاني حدا لغا ربا ماركا حدي كو بلاابنيس ان الهي وحو كو امتحان حدي كو بلاابني ما ايغا ولا دعيسا او حدو وحا دحي دونتا ان اطعنا ساداتنا وكبرانا فاضلونا سبيل ما دحي دونتا الهي سبحانه وتعالى وعلي قولا لقبا دونا قيامه وحنا والله مدخدين اديعني نينكي اني وحي سي جرا مدعم هيا الهي هو الرازق نفط هذه الله سبحانه وتعالى يكون حرنته ومدها سن مانتا مصير كهذا وحد أركيسا وقال أساس أوتك أو تش أو تش تودنك وعلى كل سعر لا يهدك لكن إن كسته أنا جو حاربنا كليه هذا يا حق كل شيء جينا كم ده هبل ضاره لكن حقول إن حق كل شيء جينا إلهي سبحانه وتعالى كجعب ملكك إلهي كسي وما بكم من نعمة فمن الله دتكم مصين أمهو كواس والوس مرسينا قبل هذا وأكو كينين سماها حد كهذا ربي جاوي شاهدها تامر كاتها شاهد سور ما نقنيسها مسمى القنيس